waa mid aad u qallafsan nolosheedu waxaana lagu sheegaa halkani inay tahay meel aad u taaga oo ilaa 1000 mitir dhulka caadiga ka sareysa balse buurahan iyo barafkan waxa la qabsaday riyaha halkani ku nool kuwaas oo iyagu halkani noloshoodu ay ku tiirsan tahay waxay daaq fiican helaan xayawaanada halkani ku nooli waqtiyada abaartii markaas oo timaado cadceed dhalaalisa barafka isla mar ahaantaasina u beddesha biyo biyahaasina ay soo saaraan doog aad u fiican oo jilicsan nolosha halkani waxay cagsi ku tahay nolosha kale ee caadiga ay bilaa barafka isla mar ahaantaasina jiilaalka ayay xayawaanada iyo duurjoogta halkani joogaan ay nolol fiican waajahaan xayawaanada halkani ku nooli waa qaar tiro badan waxaana ka mid ah shimbirahan iyo sidoo kale qoyskan deerooyinka ka midka ah ay halkani inooga muuqda waxay ka daba daaqaysaa kolba halkay daaqdo waxaanay ku tiirsan nolosheeda waxaana inta badan u bannaynaysaa barafkana uga qaadaysaa cawska shimbirtan oo ka daba ceeshaysa waxaa lagu magacaabaa shimbirtani batomigan waxaanay xataa dheefshiidi karaysaan oy cuni karaysaa qoryaha adag taasoo ka heli karaysa nafaqo badan habeenkii iyo maalinta bartankeeda shimbirahani waxay isku aasaan barafka hoostiisa si ay uga badbaadaan dabaylaha halkani ka dhaca waqtiyada aanay cadceedu jirin halkani waa meel aad u khatara waxaana inta badan ku noolaan karo oo keliya xayawaanada la qabsaday sidoo kale mararka qaar waa meel aad u qurux badan waxa uu barafku ku qasbayaa shamwa oo ahad bahashani deerada qoyska laha inay hoos u degto jiilaalku waa dhammaad maalmuhuna way daba dheeraanayaan barafkuna waxa uu isu beddelayaa biyo nolosha halkani waa isbedelaysaa meel walba barafku waa u dhalaalayaa midkaas oo isku beddelaya biyo dareera waxaana meel walba ka soo midhaaya ubaxyo aad u qurux badan kuwaasoo deegaanka qurxinaya isla mar ahaantaasina halkii barafka iyagu maanta ku taagan waxbaa dhaqaaqaya halkani waa nooc jiirka ka mida kaasoo lagu magacaabo mamatis waxa uu barafka hoostiisa ku aasnaa muddo 6 bilooda waxaanu haatan u kalahayaa inuu helo cunto iyo quraac kale oo daraya waxa meel sare indhaha la raacaysa batomigan meel kasta waxaa ka baxaysa heesta shimbiraha waxaana midka labi inta badan uu yeedhanayaa midda dhadi waqtiga waxaana kuwa labi fooda isku darayaan lahaanshaha kuwa dhadi
waxay muuqataa in dagaalkani lagu kala calaf qaaday laguna kala adkaaday. Waa bartamaha bisha Juun, waxaana soo daahay jiilaalka barafka oo dhanina haatan waa u dhalaalaya, waxaana isu beddelaya biyo, biyahanina way qulqulayaan oo waxay galayaan badda madow. Durdurrada yaryar haatan waxay isu beddelayaan durdurro waaweyn. Meel kasta haatan waxay u muuqataa barwaaqo.